بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب بيار كلن توعن أو ناكسان ملك سيدون كاد كتوكتان مر لباد إيوه لكن أريو رويني لها لكن نقطع ونسان وابدان ميري فضلان هاتيات كو عصبتين كنالك وحيقة حسسونا سبسكرايب لايك شير كومس وكلا مركي كوباد اي كنالك عصوب وقتان لنا هاتيات هاي سبسكرايب نقول دير كلو سيدوك اللي وحي فكر يا ركتيات قبتان إسل كومن تيقى خوص هي نقول له وداك أوكي انت هاو حديران عاوينو هاي وحويان صاحب بيال وحويان واربحين كسابسان لابا فنان لابا يوتيوبر هاي او ادي اد عن او يعني فاملي اد قرح بضن او يعني قويس كالا عرقا ما شاء الله اوكي قويس كاسا ايان كهال الناس كستوي هاتبا قويس كاسا ايان وحو يعني كراء مدوكو دواد سند سند يبر عروس كودنا مانتا اما باعوا ايو دعاي وقصة اتشايب او ادي اد يا qofkii yani maskaxdiisa ama dareenkiisa shaqeynayo uu la yaabi doonaa ma waxay oran doontaan mala wariyay wad waalantay ee mala waxa wax dhacay samaha way dhacday oo waan ino haya waa kan muqaabalkiya halkan waxa yaray yaran waxa weeyaan fanaanka caanka ee yani farxaan yare iyo fanaanada caanka youtuberada caanka ee rasmiis oo yani caawa rooskoodi ka dhacay dalkaasi Nairobi waxaayb waxa isqabaan muddo ku dhawaad sanad sanad iyo bad hadana arooskoogii ba maanta dhacay waxay talo ma iska muxuu baheysayna wax yiraahdeen arooskii qabr suugaani ma dhacayo ha intaas noo ay qaftan laakiin waxay la tahay yani de in iska muxuu baheysayna oo iska jecelsteen inay aroos iska dhigtaan yani brihan jacaylkooda iyo romantikooda ayaa dadka ka indhabatay oo yani meeshaad ka labtaba farxaan yar rasmi rays ma sha Allah intaan waan idinku tahayneen waan ku bogaadinna laakiinse arooskan wuxuu yahay bal noo sheego tamay ma kala aad isku gursateen ya markii hore ya inay kulli waxad ogsoonay markuu aroos ama meher dhaco yani meher markuu dhaco in badan la soo kala jiitamo haayo ha waxa dhacda in yani gabadha la soo rajiyo aroos loo dhigo ya wad fahmaysan idin ka sheekaysan laakiin waa la wada jooga guriga lagu wada noola sanad iyo ka badii ayaa aroos la dhigtay talo waxaan oran karnaa lama mid uu qaadana mid ka badu waxa weeyaan ma yani iyaga ugu tala galay waqtigan inay dhigtaan oo dhaqankii gaalada ay dhankaasi day yani ka shabahan yani markay haayo waxa dhacday markay gaaladu yani ay 3 iyo 4 iyo wax carura ay kala dhalaan ayaa ay arasooda dhigtaan taas waa dhaqan gaalo runta marka laga hadlo laakiinse dhaqankeena diinteena inay ma farayso inay yani laba qof oo guru ku wada nool oo yani intaas oo sano isqabay oo yani ubadbad ay iska soo dhadhawayn oo dhasho oo hadana aroos yaani dib ka bilowda qasayr bani la wadaagay nin papir waxa dhacday isagu wuxuu guursaday faqiira wallahi waa qisa xaqiiqa isagu faqiir uu guursado ninkii yaani ubad buu dhashay badan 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 oo yaani dhul badan oo uu lahaa ayaa u magaaloobay oo magaaladu inaad arkeen maayo hadba demiga way ku sii rafidaa marka magaaladu yaani soo badato dhulkii baa u magaaloobay dhulkii buu iibiyay adiga marxaas lacag badan baa laga siiyay wuxuu xasuustay aroos kiisii hore inaan fiicdeen wuxuu yiri rajactu niyo aroos subandiga oo aroos labaad buu qabsaday ninkaas asxaabtiisii iyo family-giisii uu ka soo qayb galay wuxuu leeyahay lix caruur markaas uu aroos qabsaday ka warma laakiin ninkan waa lagu garaabana wax leeyahay maadaama to jeeb markii hore fakhri ka ahaa yani waxa inuu xagga dambe aroos ka qabsado oo midaadu wanaagsan yani deewu qaleynayo ma oranna laakiin bar farxaan yare iyo rasmi rays isigu waxaan ay tahay saartan yani arooskiinu ma sidaa taas waayo yani waa isku yahayo ha se yani ku talagal buuha si kastaaba ha taba bar saaxib yar markii hore aroosku waa kanay ila soo daawada halkiinolo shayda weey افكار بين روحي سهر
تهاي دانكيغا افكار بين وحيسا حلكاسيو قرش الديري بيقات بيرتي واما قولي قلت هذا حيسا عندما ودن انا حبيبي حوركا ودن انا حبيبي حوركا حلكاسيو قرش الديري بيقات بيرتي واما قولي قلت هذا حيسا عندما ودن انا حبيبي حوركا ودن انا حبيبي حوركا والوضع كان بفلي يا صاحي بيال يعني تاج بيال الحرنة يا عروس وتسيدوك على يا عروس وتكرا سنسول وهولي سيني ودير سيني ما شاء الله طبعاً waxaan la yaabnaa ho dhagayeen mar waye indhahaygana way la yaabina caawa markay barteeda YouTube-ka ay raspray soo galisay anigu markii hore Snapchat-kiina kala socdo waxaan arkay igoo gaar soo socdo oo yaani koferka soo socdo yaani waxa xnaad taashkay waxas waan la yaabnaa waxa la hadlo iyo caawa meeda aroosa se milxisad bay metel sayo yaa farxana milxis bay metel illa ma aan ku arkay YouTube-kiisa oo ay muuqaalka soo gaaray waan garaabo waxaanu saaxiibada ama tii walaasha waa garbo leedahay iska cugatay iska daamadaama maasha Allah imka wax walba qarqaxayno YouTube-keedu kala kaco ay heesiba ka reysatay iyo waxay soo galin jirtay brand-keedii iyo hawiyaha imka dad family aad u qurux badan oo yaani aan oran karo waa lagu daydaay maasha Allah iyo waa family aad u dhisan sababtoo ah farxaan yar wad karasna fanaan caana oo yaani sidoo kale rasmi rasmi fanaanad iyaduna inkastoo yaani aan u tago haa iska yahay gabdi si ka sii haataba fanaanadan rasmi rays ee farxayre ee barihi ugu dambeeyay social media yani waxay ku soo bandhigeen tamar waxay soo dhigeen qisadii yani iyaga iyo dhexdooda jacaylkoodii isku barteen haayaha mar waxay soo dhigtay iyada lafteedu inay surprise ama kids haba sabab qanan ay sameysay mar ba hadana isagii video soo galsay soo surprise sameeyay yani tawan uu garoonanay natiina yani romantic isku haadana masha Allah ay yani ismada daliyan oo iyagu dadka ay iska eegtaan oo wax lagu bogaadiyo laakiin si arooskan maanta yimi ma waxaan oran karnaa yani u badba waa aroor kale iyo maasha Allah yaa waxa ka yahay xaqa hayagu hawluhu ka socdaan oo farxada ayaa la badatay mise ku tala galbay hayno sto ninkaasi sheegay ayaa dhilkii fakhay tuureeno lacagtii ka badbadato aroos bay qabsanayaan si kasta ay ahaato saaxiibyaal asxaabta ku xiran budaan media bal wixii fikri iyo aragtiyad ka qabtaan iyo wixii yani dhaqankeen Soomaalidu ka dhigayo in arooska marka yani muddo badan la wada joogo guriga lagu wada noolaado yani in aroos la dhigto dhaqanka ma inaga la talo mise horta waa dhaqan shisheeye idinkaan su'aashay idin weydiinaya taasi waa mid su'aasha labaad aan weydiinaya labada fanaan waxa weeyaan in yani ma imika sida ninkaan idin soo sheegay ayaa dee qalayn la sano iyo jeebkiiba idin buuxa su'aasha saddexaad haddana isla iyagu ma weydiinaya waxa weeyaan ma idila qurux badnaatay inaad yani idinku adi yani dhaqankii gaalada ama base yani dhaqankii dadka shisheeye ay qaban jireen ama base ay qabsan jireen yani waxa aragteen fanaaniinta caanka ah yani dadka gabyaaga ciyaartooyada ayaa waxa ay guursadaan inaad aragtaan mooyee iyagu afar caruur saddex caruur leh ayaa inta hore dhan waxa isku soo qabayaa friendly oo yani lagu wada joogayaa guriga ka bacdi markay u badbadan meeshii yani caruur jimaado ayaa waxay qabsanayaan yaani aroos oo yaani waxay oranayaan saasay deeyag u dhaqankoogi iyagu kulama yaabna way wadad gaala laakiin anigu idinkaan idin haysanaa way dad waxaan role model oo lagu daydo oo yaani intaasoo asxaabi ay ku xun yihiin kanaaladooda iyo heesooga maadaama idinku public figure-tiin yaani inaad xumaanta u horseedaan yaani dadkan idin daawanaya asxaabtiina miyey idin qurux badnaatay saaxiibyaal ama walaashay rasmi rays ama wada yaani walaalkii farxan yare idinku isdhaamo isqabto waxa tiraan waxaan inooma fiicnay waxaan waxaan haa
iska qabtate taas waa iga talo gudoon idin siinayo dad walaalahayatiin xumaan igama aha inkastoo dadku wanaag ay xumaan u arkaan laakiin aniga aragtay dad xumaan igama aha waa yani wanaagiye yani kalgacal aan idin qabo inay yani horumarkiina aad iyo aad ugu faraxsanay laakiin se arooskaas Subscribe to Saturday. Madwalinti, the Somalian, the Nasir, the Nuan, the Kamas, the Yan Smoother Say, no other day, Sahibel. Wassalamu alaikum, wa rahmatullahi.